habeen wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran bogiga facebook farxaan jimcaale runtii waxaan jeclahay inaan fariintan kooban aan idinla wadaago dhammaanba asxaabta gaaraysa 350,000 ee qof ee soomaaliyeed bogga farxaan jimcaale bogiga ku xiran macluumaadka u soo raadsada mar walba haddii ay noqon lahayd warar iyo madadaalada runtii intii muddo ahba waxaad igala socon jirteen shaashadda ama barnaamijka caawiya caalamka habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin waa soomaali caraysan oo maanta isugu soo baxay bannaanka hore ee madasha uu ka dhacay shirka shidaalka ee soomaaliya ee london kala soco b b c news soomaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa magaalada tan london oo maanta uu ka furmay shir lagu soo bandhigay baaritaan laga sameeyey shidaalka xeebaha waddanka soomaaliya sida ay sheegtay hay-adda baaritaanka samaysay ee spectrum waxaa kulanka lagu soo bandhigay ilaa 50 qayb oo ka tirsan 173,000 oo kilomitir oo ku yaalla xeebaha waddanka soomaaliya sawirkan waxa uu muujinaya laakiin muddo hadda laga joogo sanad iyo bilba hawada kumaynan kulmin marka waan iska yara mashquulay inta badan waxaa jirta in noloshu ay mararka qaar kolba dhinac ku jiido 40 jir dib ugu laabtay ardaynimo iyo waxbarasho oo buuggii qaalankii qaatay maxaad ka filaysaan marka waxaan jeclahay in aan mar kale idin idhaahdo waad ku mahadsantihiin ku xirnaanshaha aad boggayga farxaan jimcaale aad ku xirantihiin runtii wax weyn ayay ii tahay waxaana jeclahay wixii hadda ka bilowda in aan idinkula wadaago xog maahan oo keliya wararka aad adag ee dadku ay jecel yihiin ama mararka qaar dadka wararka caalamka ay dadku ay maaragtay dhegta u taagaan laakiin warar murti leh aqoon madadaalo iyo waxyaabo kale oo bulshada runtii ay isla wadaagi karaan xagga nolosha ha noqoto xagga caafimaadka ha noqoto iyo weliba xagga dhaqanka iyo fanka ha noqoto mar kale waad ku mahadsantihiin in aad mar walba aad ku xirantihiin boggayga hadda kadibna waxaan u soo gacmo banaanaan doonaa bal inaan idinla wadaago oo aan idin siiyo wararka caalamka iyo weliba wixii kale ee dheeraada oo aad boggaad uga barteen waxaan leeyahay habeen wanaagsan